khadradda Hayr Cabdillaahi waa hooyo ku nool xaafadda Maxamed Moge ee magaalada Hargeysa 19kii bishii January ee sanadkii 2016 ayaa ciidamada amaanka ee magaalada Hargeysa waxay dileen wiil ay dhashay waqtigaas oo marxuumka laga soo celiyay maxkamadda magaalada Hargeysa hooyadan oo telefishanka Star uu ku booqday hooyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa ayaa waxay noo sheegtay in ilaa iyo haatan aanay cid waxba ka qaban isla markaana aanay helin magdhowga wiilkeedaasi oo ay sheegtay inay keligii dhashay waxaana intaas ku dartay inay dhammaan martay laamaha dawladda ee arrintani shaqada ku leh hase ahaatee dhagaha laga furaystay waxaana iyadoo arrintaasi ka hadlaysa ay tiri kabacdina waa la ururiyo isaguu baxsaday hadduu baxsadayna waa la soo qabto aabihii baa soo qabto saldhiga ammaan ahaan buu keenay ammaan ahaan markii uu keenay waa la xiray aroortii maxkamadda la geeyey markii laga soo celiyeyna askarigaasaa toogtay isagoo markaa gaariga uu ka degay oo ay ka degeen marka askariga markii uu toogtay askariga cidaba ma qabanba arrintii kiiskana cidaba ma meelbaadhinba markii loo tegay maxaa helay taliyaha booliska sareegaas cabdilaahi fadliba markii loo tegayna dowladda dishay buuri ee aasta isagii wasiirka hore arrimaha gudaha Cali Marcade isla markaa markii saddex cisho meydka noo yaalay saddexdii cisho waxaan ku wari wareer iyo buuq iyo xiris xiris iyo wax kasta ay sameeyeen qasab bay nagu noqotay inaan iska casano meydkii oo meydkii baa noo yaalay sidii markan meydkii ku casanay wuxuu ahaa dilku uu dhacay 19kii bishii koowaad 2016kii ee maqnaa wadarkaysa halkay marayso bishii labaad waxay maraysaa maanta 14kii bishii labaad 2018 bay maraysaa isla markaa intaa u dhaxaysay labadaa sanadood iyo santiga waxaana waa nala maaweelinay maalin walba waxaana la lahaa wasaaradda arrimaha gudaha taga jananka u taga maaliyadda taga halkan taga wax alaala wax nooga qabtayna ilaa hadda ma jirto way jirtaa baaqii hore noo dirnay madaxweynahan cusub xataa laftiisa qaar baa noo dirnay waa noo raacnay barahan bulshada ayaanu kala hadalloo dicidna waad ogtahay inta madaxtooyada qof tago shicibyanaan cidna ooda ka rogeyna inuu taagan yahan kalena aan cid ogeyn markaa sidaa awgeed baanu baraha bulshada ugu marinay madaxweynahan aan baaq ugu dirno arrintan dilka aha dhacday inuu daboolka ka qaado aan hore cid daboolka uga qaad isla markaa markii aan ku noqonay imaka dowladda cusub ay bilaabantay waxaa loo tegay jananka loo tegay oo ay u tegeen nimankii jananki markii loo tegayna meeraysi buu bilaabay imakana waxaa ku xidheeba odaygii dhalaynanka albaabka ku xidhe wuxuu yidhi waruu waalayahay ku soo dayna kuyiri bilayska markii uu yidhi waxaan doonayaa inaan u tago taliyaha ayuu ku yiri waruu waalay inankana habeen ku soo dayna guri halkaasi xaalkiisu maray wuxuu weli noo qabteen oo dowladdu ay noo qabatay ama tan cusub aa noqotay ama tii hore noqotay waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatay horta madaxweynuhu isagu dhagu naga faraystaboo markaa raggii xataa loo diray waa la diideen ay albaabka uga dhaafaan madaxweynuhu isagu saas u dhigaa nooga faraystay wasiirkan arrimaha gudaha ayaa loo tagay isna cay iyo aflagaado ayuu ka buuxiyay nimanka iyo xarig buu ka buuxiyay jananka ambuleska ina fadalna dembeerbeertaas buu ku jiro kolla arrimaha dhigayn doonaa gudaha kolla madaxtooyada adigu sidii waqtiga ku dhamaaday dowladda hore ka dhamaaday kulmiya waqtiga dowladdan cusub ee aan nimanka isniri la jaanqaad oo dee ha laydin geeyo dee argi halkii halaga sii bilaabana wasiirkan arrimaha gudaha dambe anagu umaynaantay weli laakiin jananka loo tago jano wuxuu iskaga kaaya kabeeyey arrinaan jirno wuxuu yihi maaliyadda taga maaliyadda laydin ka siinaya xaqi wilkin tiina beenoodo way beenooday oo waa lagu soo noqday haddana mar labaadkii lagu soo noqday jananku wuxuu imika ku jawaabay waxbaba uma hayaba baan ku aasan iyo sandulle waxa weeye wax go-aanahoo laga wada gaaray ama laga heshiiyey ma jiro aasta dowladda dishay ayuunbay shaqadiisu waxay cabdisamed ali axmed telefishinka caalamiga star tv hargeysa